xaaladdan nabadgelyada ee magaalada Dhoobla ayaa ah mid wanaagsan xilli isbuucyo ka hor ay ka dhaceen falal amni darro oo ay dad ku dhinteen kuwana ku dhaawacmeen. Waxaana ugu dambeeyay dhacda ay ku dhaawacmeen taliyihii booliska Dhoobla iyo ku-xigeenkiisii. Axmed Maxamed Baaruud waa kusimaha saldhigga Dhoobla, wuxuuna ka warbixiyey dhacdooyinkaasi khasaarihii ka dhashay. Waxaa ku dhimatay dad 4 qof, dad ilaa 4 kalina ku dhaawacmeen. Marka waxay ahayd dhaawacu qaybna magaalada gudaha, qaybna qofkii falka geystay gacan ku dhiiglihii oo ciidamada abnigu ay ku raad joogaan ayaa si kadis meel loogu gaaray. Marka intii aan isaga la qabanin ka hor yuu isagu ka il horreeyey, waxa weeyaan marka tacshiir uu riday baasaa dhaawacu ku soo gaaray. Kusimaha saldhigga Dhoobla ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen badankood dadkii dilalka iyo dhaawaca geystay, oo uu sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamada ammaanka ee Dhoobla. Dambiilayaashii falkala alxamdi waxa weeyaan dambiilayaashii gacantan ku haynaa 3, midna waxa weeyaan ku raad joognaa, waxa weeye information iyo xogo yaan maaragtay u diray bulshada, annaguna saacad kasta maaragtay waan ku daba taagannahay, meel kastuu galana waan ugu galaynaa. Waxyaabaha u badan waxaa koosgaraynaya nin 30 sano ee dambe ku jiray, waxa uu doono takrifal wuxuu geystay wuxuu dhacdhacayay, waxa weeye waqtiga laga baabiiyo ee maskaxdiisa la sifeeyaa waa muddo dheer bay qaadan, juhdi badan baa ku baxa. Sidaa darteed dadaal badan baa la geliyey. Waxa weeye shaqsi xun lagama waayo, laakiin intooda badan ciidanku u fiican yahay, intiisa badan u fiican yahay. xaaladda xabsiga magaalada Dhoobla ayuu sidoo kale ka warbixiyey. Wuu fiican yahay xabsigu, ma uu aha xabsiyada caalamka ka jira. Waxa weeye dal muddo badan burbursanaa weeye, haddana sidaa ay tahay dadka ugu dadaal roon baan u nahay annagu, daan nahay Dhoobla waxaan u nahay dadka ugu dadaal roon. Dhanka kale, wada shaqaynta shacabka iyo laamaha ammaanka ayuu ammaanay. Shacabka wada shaqayntayadu 100%, waxa weeye waan isku xidhannahay bulshada, waxa weeyaan hal midaan nahay, waxa weeye gacantanada midig weeye bulshadu. Bulshadu waxa weeyaan waa indhahayaga, waa dhagahayaga, wixii ay maqlaan waxa weeye si degdegay noo soo siiyaan, annagu si degdegan uga jawaabnaa. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhoobla.